halkan aan ku suganahay waa sandarka buur cukur. Waxay buur cukur caan ku tahay amaba sidoo kale magacan aan hortiyana ku horeyno uu ka yimiday buurta dhinacayga ku taala midigta oo la yiraahdo buur cukur. Deegaankani waxa inta badan caan ku yahay beerashada beeraha ama falashada beeraha aynu nidhaahne. Waxay hoos tagtaa degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle. Waxaa bartani mara wabiga Shabeelle oo sidoo kale magaaladan u jira wax yar. Geesta kale magaaladan waxaa ku yaala beero aad u fara badan. Haddaba beeruhu kala duwan ee beerahani waxaa inta badan ka baxa leendhanaanta. Ku dhawaad 15 geed ayaa ragga qaar sida naloo sheegay ay ku beerteen beerahooda. 15,000 ee geedba waxa weeye leendhanaan. Anigu shaqsiyadeyda magacayga waa Fuad Axmed Guure. Waxaan kala hadlayaa waa goobta buur cukur, santarka buur cukur, gaar ahaan ka tirsan degmada Feerfeer. Haatan waxaan ku suganahay masaajidka dabaqeynka ah ee ku yaallo santarka buur cukur. Kolley buur cukur waxyaabaha inta badan ee caanka ku tahay waxaa asalka ah khudaarta, gaar ahaan sida liindhanaanta. Waa meel aad ugu caanbaxday in miraha liindhanaanta ee si xool leh uga go'aan. Waxaa kaloo inta badan ay caan ku tahay dadku waa asal meesha ay qayb ka ahayd dadkii xertii ulumadow ka soo jeedeen. Waxaan rajaynayaa kolley in hadda masaajidkan aan ku sugannahay uu yahay kiisii saddexaad ee masaajidka buur cukur ku yaala santarka buur cukur. Waan ujeedaan qaabka hadda dhismaha u socday, xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaan rajaynayaa insha allahu inaad meel walba joogtaan bashbashi barooqa aad gaadhaan. Asalaamualeykum calaykum. Sidoo kale deegaankan waxaa ka soo jeeda sheekhi weynaa la odhan jira Sheekh Nuureyn ama hogaamiyihii xertii ulamadow oo ahaa sheekhii xertaasi. Xertaas oo ah mid ka caana deegaanada Soomaalida inta badan, laakiinse halkani waa goobtii uu ka soo jeeday. Magaaladan waxay caan ku tahay amaba dadka ku cusubi marka ay soo maraan inta badan ay ka faalloodaan ama ay ku tilmaamaan magaaladii dabaqa lahayd. Taasi oo ah mid ay uga duwan tahay ama sheekadeeda xiisaha u yeelaya oo uga duwan tahay santarada kale oo dhan. Ma jirto amaba waa yar yihiin deegaanka Soomaalida magaalooyinka ama degmooyinka dabaqyada leh. Keliya inta badan dabaqyadu waxay ku yaalaan caasimadaha waaweyn ee xarumaha gobollada, laakiinse waa ku yar tahay santar isagoon degmo gaadhin leh dabaqyo. Waa mid ka mid a horumarada ay ku socoto santarkan buur cukro. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka Laanta Afka Soomaaliga CBA, magaalada buur cukro.